weligood isagoo kale may arag. Waa hoggaamiyaha ugu da'da yar Afrika, waana ka ugu dhiran inuu isbeddel sameeyo. Abiy Ahmed waxa uu ka soo dhaxbaxay dal xisbi kaliya talada u hayo, laakiin imika waxa uu dib u qorayaa taariikhda iyo sida ay u dhaqmaan hoggaamiyasha dalkiisa hore uga talin jiray. Waa sidii ubax dilaacay oo kale, ninkan ayaa ii sheegay. Waxaana jirta in xawaaraha uu ku socda uu yahay mid aad u dheereynaya. Waanu la socdaalay isagoo iibinaya fikirkiisa cusub oo ka iibinaya dadka ku nool tuulooyinka, kuwa ka shaqeeya warshadaha, iyo weliba ardayda caafimaadka barata. Waxa uu yidhi waxaa ka mid noqotaan qayb ka mid ah isbeddelka socda. Waxa kaloo uu yidhi waxay isticmaashaan codkiina iyo cilmigiina, laakiinse ha dagaalamina. Dalkanu xukunka u qabtay 9 bilood ka hor ayaa waxa uu ahaa dal kumanaan kun oo maxbuus ay u xidhan yihiin xagga siyaasadda, laakiinse iminka dhammaantood waa la sii daayay. Colaadii 20-ka sannadood socotay ee iyagii Eritrea ka dhexaysayna waa la soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda iyo kala badh golaha wasiiradana waxaa la siiyey haweenka. Bertokon Medekaska waxay ahayd haweeney u xidhan xagga siyaasadda markii dambena la masaafuriyey, laakiinse Abiy ayaaba ka codsaday iyadii inay noqoto guddoomiyaha guddida doorashada ee dalka Ethiopia. Hoggaamiye hore oo mucaarada oo weliba ka soo horjeeday nidaamka inay hoggaamiso hay-addan waa wax aad u qiimo badan. Laakiin isbeddeladani waxay yihiin qaar ay la socdaan dhibaatooyinkoodu. Itoobiya ayaa waxa uu yahay dal ka kooban qowmiyado aad u kala duwan oo isku dhex jira, waxaana jirta in dalkan ay ku nool yihiin 80 qowmiyadood. Waxaana dhacday in qowmiyadahaasi meelo ka mida dalka Itoobiya ay foodaystareen xeradan ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee waxaanu kula kulannay Soomaali iyagu ka soo qaxay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Oromada. Haweeneyda weyn ayaa noo sheegtay in caruuray ayay u ahayd 6 ka mida la dilay markii ay halkaasi rabshaduhu ka dhaceen. Laakiinse dagaaladani maaha khatarta weyn ee Itoobiya ku soo jeeda. Khatarta weyn waxay ka imanaysaa dhanka Tigreega. Xukunkii hore ee Kalitaliska ahaa waxaa maamuli jiray kooxda tirada yar ee Tigreeska. You cannot take chances in this country because fursad la iska qaadan karo ma aha waddankan, sababtoo ah waxa aanu ka hadlayno waa farqiga u dhexeeya isbeddel in qarankan lagu sameeyo iyo in masiibo loo horkaco. Sidii ku dhacday madax badan oo adduunka oo islahaa isbeddel sameeya ayaa Abiy Ahmed waxaa ka hor imanaya xaqiiqada ah in marka la yidhaahdo nidaam Kalitalis ahaa beddela, in ay taasi keento in waxyaabo badan oo aan la filaynin ay halkaasi ka bilaabaan. Waxaa la kulmay Abiy Ahmed oo marti qaaday bulshada caalamka. Ha yimaadeen oo hana arkeen, waxaynu ku raaxaysanaynaa nabadda iyo horumarka iyo midnimada dalka. Dib ugama laabanaysaan soo maaha isbeddelkan aad Itoobiya ka wad. Ninkan ayaa waxa uu yahay nin degdeg ku jira oo raba inuu soo celiyo wixii dalkiisa ka lumay sannadadii tegey, laakiinse ha dhayalsanin howlaha u yaala oo ah inuu hoggaamiye u yahay dal kala qaybsan.